kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa muuqaal baahiyaha media ku soo dhawaada qodobada warka dhuhur waxaana ugu waayeen madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe oo taageeray xildhibaanada cusub ee galmudug garabka madaxweyne Xaafo uu soo magacaabay saddex musharax oo loo diiday inay la kulmaan xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee lagu doortay dhuusamareeb imaaraadka carabta oo ku biiray loolanka doorashada galmudug iyo malaayiin lacag oo la geeyay magaalada dhuusamareeb qaramada madobe oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay in la dhageysto cabashada shacabka reer Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay go'aanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr uu ku joojiyay malaayiinta dollar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo nolosha ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegay in la iska hilmaamay doorashada Soomaaliya 2022 waa hagaag daawadayaal waa 20ka bisha koowaad ee January sanadkuna waa 2022 u diyaar garooba warka warbaahinta haga media oo inta ka faafaysan madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay xaaladda doorasho iyo khilaafka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug wuxuuna taageero u muujiyay xildhibaanada laga soo xulay magaalada Gaalkacyo garabka madaxweyne Axmed Ducaale Gelle Xaaf madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in arrimaha doorashada Galmudug ay hadda meel xasaasi ah marayaan wuxuuna ka digay in foodo ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horseed u noqoto waxa uu sheegay in baarlamaanka uu dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ay yihiin baarlamaanku yimid khilaaf dowladda Soomaaliya ay sabab u tahay wuxuuna sheegay in ra'yi ahaan uu taagarsan yahay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf uu soo xulo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya Galmudug madaxweynaha Jubaland oo dagaal ba'an iyo khilaaf intaba uu kala dhaxeeyo madaxda qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan baarlamaan lagu soo xulay magaalada dhuusamareeb kaas oo ku tilmaamay baarlamaan qorta la soo qabtay oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay dhammaan gacantooda ku soo qorteen waxa uu sheegay in baarlamaanka hadda laga dhisay magaalada Gaalkacyo uu yahay mid ay soo xusheen beelaha intooda badan sidoo hadalka u dhigay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Axmed Madobe wuxuu uga digay in ay faragelin qaawan ku yeelato arrimaha doorashooyinka asagoo soo jeediyay in baarlamaanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka intaba loo madax baneeyo bulshada reer Galmudug Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha Jubaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya faragelintii ay ku sameysay doorashada Jubaland mid la mid ah hadda ay ku wado deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayuu sheegay in dadka shacabka iyo madaxdoodu ay u baahan yihiin inay iska difaacaan duulaanka qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso danaheeda kaliya isla markaana doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug ay tahay midda ay ku soo baxayaan sanadka 2022 madaxda qaranka ee hadda shaqeysa sidoo hadal isla wararka Galmudug ayaan ku jirnaa saddex musharax oo ka tirsan musharaxiinta u orday xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa loo diiday inay la kulmaan xildhibaanada cusub garabka lagu doortay magaalada dhuusamareeb saddexdan musharax oo kala ah Faarax Weeliye Cabdiraxmaan Odowa iyo sidoo kale Kamaal Guutaale ayaa lagu wargeliyay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inaysan la kulmin isla markaana aysan ka dhageysan fikirkooda ku aadan hanka musharaxnimada warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay xildhibaanada ku wargeliyeen in saddexdan musharax aysan qaabilin isla markaana ay qaabili karaan musharaxiinta kale ee u ordaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug musharaxiintan oo ah kuwa isbahaysi ayaa waxay u muuqdaan kuwa hadda cadaadis lagu saarayo doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa la sheegay inay wadato musharax Cabdi Qeyr Qorqor kaas oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay gacanteeda madig wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in musharaxiinta ay walaac u muujiyeen guddoonka baarlamaanka Galmudug isla markaana ay astaka u gudbiyeen taas oo ku aadan in laga horjoogsaday inay la kulmaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa hadda waxaa ka taagan khilaafkii ugu adkaa iyadoo sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo dhuusamareeb ay yeesheen laba baarlamaan lana filayo inay yeeshaan laba madaxweyne dowladda Soomaaliya ayaa waxa u yaala dadaal ay ku mideynayso dadka deganada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug gaar ahaan khilaafka xilligan ka jira magaalooyinka Gaalkacyo iyo dhuusamareeb imaaraadka carabtana waxaa la sheegay inuu ku biiray loolanka doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug iyadoo la soo warinayo in malaayiin dollar oo lacag la geeyay magaalada dhuusamareeb waxaa la sheegay in imaaraadka carabta uu ku biiray loolanka doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug isla markaana uu gacan siinayo musharaxiinta mucaaradka ah si dowladda Soomaaliya looga guuleysto waxaa wararku inta ay ku darayaan in imaaraadka carabta wakiilo ka socda ay tageen magaalada dhuusamareeb kuwaas oo wada malaayiin dollar oo lacaga imaaraadka carabta ayaa ballan qaaday in lacaga aad u fara badan uu ku harqin doono xildhibaanada baarlamaanka si ay u doortaan mid ka mid a musharaxiinta imaaraadku wato oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka
sidoo kale halkaasii waxa ka socda Loland dawladda Qatar iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayaan in meesha looga saaro musharaxiinta mucaaradka ah. Soomaaliya ayaa caadi waxa ka noqday in dalalka shisheeye ay ku loolamaan doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada si maamul goboleedyadaasi ay u noqdaan kuwa taageero u noqda garab istaagana dawladaha shisheeye ee danaha kale Soomaaliya. 7 sano ee la soo dhaafay ayaa Soomaaliya waxa caadi ka noqotay in faragelin lagu hayo arrimaha doorashooyinka haddii ay ahaan lahayd midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu doonayaa in meesha uu ka saaro loolanka dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay ku wadaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Imaaraadka Carabta haddii uu ku guuleysto doorashada hadda ka dhacaysa deegaanada Galmudug, waxay u muuqataa in rajadii uu ka lahaa Soomaaliya ay noqotay mid kor u kacday. Jimciidda qurmaha ka dhexaysana waxay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay in la dhageysto cabashada dadka shacabka ee reer Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Danjira James Swan ayaa waxaa lagu sheegay in muddooyinka dambe ay soo tarayeen cabashada ka soo yeeraysa dadka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Cabashada ayuu ku sheegay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya inay tahay xirnaashaha wadooyinka iyo sidoo kale ganacsigii oo istaagay. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto sidii si nabadgelyo lagu furi lahaa wadooyinka waaweyn ee helbowlaha u ah Soomaaliya, kuwaas oo istaagay islamarkaana wax ganacsi aysan ka jirin. Waxa uu sheegay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Danjira James Swan in loo baahan yahay in dadka shacabka ee ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho in la dhageysto maadaama dadkaasi ay bixiyaan canshuurta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa cadaadis lagu saarayaa inay furto wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Muddooyinka dambe waxay soo tarayay cabashada dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho ay u soo jeedinayaan dowladda Soomaaliya, taas oo ku aadan in dadka ku nool magaalada Muqdisho go'doon la geliyay islamarkaana laga xiray inta badan wadooyinka mara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame siyaasiga mucaaradka ee hogaamiya xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre uu ku joojiyey malaayiinta dollar ee magaalooyinka Garoowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo ay ku heleen mashaariicda fara badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku qaldayo dadka reer Galmudug iyo sidoo kale dadka reer Shabeelle, asagoo sheegay in go'aankan uu u qaatay si doorashada hogaamiyaha ay wataan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in aan carqalad la gelin islamarkaana baarlamaanka aysan ka niyad jabin dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha doorashooyinka Galmudug. Waxa uu sheegay in go'aankaasi hore loo gaaray islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay si siman u gaareen. Dadka reer Shabeelle iyo kuwa Galmudug ayuu sheegay in wax aan jirin laabta lagu qaboojinayo, taasna uu tilmaamay in ay tahay qiyaano ay wataan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa waxa uu sheegay in laga baahan yahay ficil cad inuu la yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka laga reebo hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu joojiyey mashaariicdii dhowaan ay saxiideen magaalooyinka Garoowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, taas oo $28 milyan mashaariic la'eg lagu siiyey magaalooyinkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in nolosha ay ku qabteen xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo xalay ka dhacay magaalada Marka ayaa waxaa la sheegay in gacmaha la iskula tagay islamarkaana khasaare dhimashay dhaawac leh oo dhinacyada soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in nolosha lagu qabtay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in nolosha looga qabtay 4 ka mid ah xubnaha u dagaalama, kuwaas oo ciidamada qaranka Soomaaliya hadda ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha militariga ayaa waxa ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan 4 dagaalame ee xalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina xilmaana ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo labada gole ka kooban ayaa waxa ay sheegeen in laiska hilmaamay nidaamka doorashada 2022. Waxa ay sheegeen xilmaanadan in muddada madaxda qaranka u harsan ay tahay muddo 1 sano ah, islamarkaana wax tallaabo ah oo horumar aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Xisbiyada iyo sidoo kale baarlamaanka labada gole ayay u soo jeediyeen in lagu dadaalo qaabkii u dhici lahayd doorasho ka dhacda deegaanada Soomaalida. 2022 ayaa la filayaa dalkeena Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho, islamarkaana dalka ay iska baxaan ciidamada shisheeye ee ka tirsan howlgalka midooda Afrika AMISOM. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyahaaga media waa naga intaas, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.